ciidanka badda iyo difaaca xeebuhu wuxuu qaybsamaa saddex nooc. Waxa weeye waa ciidanka difaaca, waa coastga, waxa weeye waa ciidanka ilaalada xeebaha iyo ciidanka marineska ee badda gudaheeda ku jira. Oo waxaa kala soo raaca oo inaan dadku dareensanayn, waxaa jira ciidanka cirka, saddexdaas isugu jira. Waa ciidanka cirka, waa ciidanka dhulka, waa ciidanka badda, saddexdaa waa isla qaadanaya. Waa ciidanka badda haddaad maqasho, saddexdaas isugu jira. Marka maanta waxaan inagu aan mustaqbalkeenu yahay 18 sano kadib inaan ciidan dhisno sharaf leh, cisi leh, karaamo leh, oo saddexdaaba isugu jira. Marka labaad, waxaan salaamayaa martidan, marti sharafkan qiimaha iyo qaayaha leh, say uga soo qayb galeen, ay noogu yimaadeen si sharaf iyo cisi iyo karaamo leh. Adin salaamaynaa, soo dhawaada. Haddaan yar dib ugu noqdo ciidankeenu badda ayn leenahay, waxa weeye waa 3,333 kheyraadka ku jira. Haddaad ogaan lahaydeen 720 milyan ee maanta Soomaaliyeed ee halkaa jooga, baddaasaa inaga badan. Baddaasi sidaalkii bay leedahay, kheyraadkii wax aanay lahayn ma joogto. Marka waxa weeye baddeena nimcaa taalla, nimcaa fadhida inaynu ogaano oo ciidanka badda la dhiso oo sharaf iyo cisi iyo karaamo intaba loo yeelo, waxaynu ku gaaraynaa muxuu ahaa awooddeena koowaad. Dadweynaha horumaray ee muxuu ahaa horumaray waxay number 1 u ah ciidanka badda. Markaa in ciidanka badda la ogaado waa number 1. Markaa maanta waxaan u taagannahay 18 sano kadib in ciidanka maanta isagoo marxaladaad arkaysaan, isagoo 18 sano kadib ka hor laahaatay inaad marxaladaad arkaysaan, maanta ugu dabaaldegno iyadoo saa maanta ay tahay aad arkaysaan. Markaa waxa weeye inagu dhalinyaraan nahay dal dhalinyartiisa dhisata, inagoo dhalinyartii dalka lahayd bay nahay. Haddii anigoo ku hadlay magaca ciidanka badda, haddii aanu weyno inta dabaalan karno, inta anagu aan dabaalan karano, intaas aanu iyaga sugayna. Inta anagu dabaalan karno, intaasaan sugayna. Haddaa xitaa waxaanu weyno gaadiid aan weynabad ku galno, inta anagu dabaalan karno, intaas aanu iyaga sugayna. Marka waxa weeye waxaa naga go'an habeen iyo maalinba inaan inta allaaleyntaan awooddeegu tahay inaan u taagnaano 3,333, insha allah sanadka sanadkiisa tu ka qiimo badan inaan isugu nimaadno meeshan, meel ka qiimo badan inaan isugu nimaadno, insha allah rajeynaya.